maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhay bal inaan kelmado ka idhaahdo arrimaha ka socda bariga ama deegaamada tukaraq iyo wixii la xidhiidha. Waxaad og tihiin in doorashada madaxweynaha Somaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa xalin, ilaa taleex, ilaa tukaraq, ilaa laascaanood, ilaa baran, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu xalin iyo kacayo ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel qardhow jirta 40 kilomitir, Garoowana u jirta 30 kilomitir, ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Tareex iyo dadka Faleeryaale ku nool iyo kuwa Tukaraq ku nool iyo kuwa Goodqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaanqaada. Anigu waxaan ku dhashay deegaanka, waxaa muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland ee madaxweynaha si kalsoonida codka loogu doortay. Oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta, arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibtaa loo sameynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda aan lagu xalilo, ama ha noqoto mid xamar ka socota, ama ha noqoto mid Garoowe ka socota oo dadka la rabo in lagu jahwareeriyo, iyo kororsi iyo soo noqosho madaxeed oo la rabo in dadku lagu jahwareeriyo ay ku helaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciidanka Somaliland xalin buu joogaa, kacayuu joogaa, Tareex buu joogaa. In la yiraahdo laascaanood, xalin iyo laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitir ciidanka Somaliland jooga, 240 kilomitir ayay u jirtaa laascaanood. Halka hadda uu kani laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitir. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol kaga reer hebelka lagaga sheekeynayo, war reer hebel wax la yiraahdaa ma jirto, reer hebel annaga ah. Kuwa reer hebel ee xuddu Tareex uga codeynayay kambeynka oo xalin uga codeynayo, kacayo uga codeynayo madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaannu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadka iyagu ku sii hadhaan. 25-26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social service-ka loo eego waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uul ahaa dad xuduudka Garoowe ku ilaashanaya danaha dadka deegaanka degan. Adeer Garoowe nina idinkuma haysto, reer Garoowe adres garaynaya. Ma ka hadlayo haddana nimanka la yiraahdo Boosaasena ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo, reer Garoowe la hadlaya. Message-kan ha dhegeystiin.
reer garow dalka waynu ku wada noolaan jiray ilaa ingiriis sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa meesha xuduudda garow martana waad ogtihiin garow waa caasimad weyn oo ka mid ah caasimadaha dadka Soomaalida maanta ku nool yihiin waa caasimad horumartay anigu ma arag intay horumartay laakiin TV-yada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha waxaan leeyahay bashbash iyo baraare iyo barwaaqaad qabtaan horumar baad haysataan waa dadkii dadka deegaanka lihi kontroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kontroolka dabceed inaad soo kordhiso soo durkisaan dadku labo unbay taagan tahay labo unbay taagan tahay dhib ma wadno labada ay taagan tahay waxa weeye laascaanood iyo garowa mid unbaa qaxaya haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kaakacayda iyo reer hebelnimada reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee dad Somaliland darisa oo ummadda iyo awowgay baa xuduud ka sameeyey 110 sannadood ka hor kooraa sameeyey xuduudka nin beesha dhexeyna ma samayn ingiriisna ma samayn aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aanu boundary kala jeexan oo caalamiya leen la wada og yahay adduunkoon dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay waqtigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaafay dadkani waxay u codeeyeen madaxweynaha maanta dalka xukuma kelmadda aan reer garowa leeyahay waxa weeye baroortu balaayo buulkeeday ku hadhaabalay ninka ka yimid oo dhowrka baabuur watay gaalka iyo ka yimid iyo ka laga soo reer hebel baan ahay boosaase ka yimid dhibtu taaban mayso dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer garowa reer garow waxaan ku leeyahay dhibta joojiye garow waa xukuumaddan iyo ciidanka Somaliland ee aan wasiirka ka ahay uma soo socoto uma soo socoto diyaar uma aha inay disturbance iyo dhib ku samayso diyaar uma aha inay dhib u geysato garowe laakiin meeshii madaxweynaha looga footeeyey ciidankiisa iyo maamulkiisu wuu tegayay utegaya taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto reer garowana two optionska bay haystaan nabad inaanu ku wada noolaano oo ay gartaan in ay dal horumaray iyo magaalo horumartay joogaan oo aanu jecel lahayn inaanu ku ixtiraamno annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan in garowa ka hadlay iyo nin garowa joogaa xikmad uu leeyahay ma jirto dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay reer garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya waan ku noqonaya in laas aanood qaxdo iyo in garowa qaxdo waxaan leeyahay labadaasiba yay dhicin midna dani uma aha labadaas yay dhicin midna dan uma aha dadka iyo deegaanada aynu ku wada noolahay waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka qayb qaashay nabadda ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan u diyaara inuu ilaaliyo xuduudaha uu la leeyahay dalalka Afrika nin garowa joogaana dalka Somalilandna maanta
ningorow jooga oo reerka aan ka soo jeeda ka tirsanina hadalkiisu macna weyn samayn maayo ninkii garoonka fadhiya iyo ninka dalka xukuma ayuun baa wax la weydiinayaa kuwaana waxaan leeyahay war waqtigii arintaasi way dhammaatay waqtigii aad garowga hadalka laga hayn jiray ee dadkiina ka mid noqdo oo haddaad isintihiinna isinimadiinnii waa idiin bannaan haddii aad nin aqoonyahana oo wax doonaya tahayna shaqo iyo wixii aad u baahan tahay waanu kuu hayna waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa ciidankaasi nabad ayuu ku tegayaa xuduudiisa cid uu duulaan ku yahay ma jirto mar haddii ay arintaasi ciidankaasi aanu cid ku duulaan ahayn intuu meeshaa fadhiyeyna waad ogeydeen weli ciduu dhib u geystayna lama shiida annagaa la shaqaynayna marka waxaan leeyahay ciidankaasi dhib ma wado laakiin waa khasab haddii uu u arko tared in lagu hayo inuu tallaabo qaado wuu ku khasbanyay waana wax caalamiya oo la og yahay in haddii arrimahaasoo kale dhacaan cid alla ciddii kasta ee la kulantaa wax naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo alaabtiisa ku adhib wax kastaa waxay cid kastaa jawaab bay ka bixisaa ama retaliation wax la yidhahdo ciidanku hadduu arko in dantiisa naftiisa iyo hantidiisa iyo qalabkiisa lagu yahay duulaan ciidanku tallaabu qaaday runtu waa sidaa wey haddii kale nabad buu ku joogayaa deegaanka uu maanta joog waqtigii loo baahdo ee kalena cid baa taladiisa iyo go-aankiisa iyo dhaqaajintiisa iyo dejintiisaba leh aada iyo aada baan kelmadahaan idinku yeedhay maanta waa intaa aad iyo aad baadna u mahadsantihiin